dadku caqligoodu ma siina, fikirkooduna ma siina. Mar haddii khayrka ee dacwada wada wadisteeda in laga midoobo aarada waa lagu kala duwanaan kara. waxaa laga yaabaa in adigu qabtid salaada subax inaad la qunuudo, anigu laakiin aan qabin. miyaynan wada shaqayn karin adoo taa qabay anoo taan qaba? miyaynan dacwada ka wada shaqayn karin? iga jawaab ajiibu ya jamaaca, kama wada shaqayn karna miyaan? maceeb baa ku jirta, waa madhab jira. haddaan salaada subax in la qunuudo, rabbana allaahuma hadina fi min hadayt, aad qabtay ana aan qabin, adoo taa qaba ana aan tan qaban, ka wada shaqayn karnaa dacwada? ishal maanic anigu haddaan qabo inaan bisinka qsiraysto adna aad kor u qaadid, miyaynan ka wada shaqayn karin? maxaan ku kala go-aynaa? dacwadaasaan ka wada shaqaynaynaa, aaraad waa ku kala duwanaan karnaa, waa ku kala, laakiin iskuma tafsiiqinayno, iskuma bidcaysiinayno, iskuma caayayno, isku xamanmayno. wixii aanu kala kororsanayno waa kala kororsanaynaa dacwadda iyo diinta.